أنا الرحيم كل تجوا عنه ونكسان ده وده اللي هنتي ما بعدون كبيوتان يسوي بقى نضون نسان مركز سجن قد قد ونسان وصمتي في صوماليا ما تحكوا سونا وجرون كأوين مجلة براوي وحنا معنا إن أصلا ده واشتغلنا عيار كده يسوي مجلة براوي إدك حافظ عيار ثاني حاول يحسوا معاوية يدريه لحتى لا ينصعد ونكسان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا لك السلام يا دمان شعوب إسلامك عالمك جارهان أمد الصوماليات خاصة أمد عاصمة كونفور قلبية الصومالية براوي وعن لا عيد وناكسن همبليو عيد ده إلى نوجر سي عمر داري عافماد يبش بس برواقه وحن وشدنا لقب سنة عيدي يوم الفرح عيد الفطر waxaan leenahay bulshooy isku duubnida wax lagu noqdaa waxaan halka ku sugaadnay isku duubnida iyo maxaa la yiraahdaa wada shaqeynta bulshada iyo laamaha amniga ay wada leeyihiin maamulka insha Allah bulshada waan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh nolol shaqeeyaan insha Allah waxaan galabta ciyaar ka socotaa ciyaarihii heer degmo ahaa oo munaasabada ciidda lagu soo dhaweynayo koob loo dhigay aan ku haynaa ka socotaa garoonka ciyaaraha Baraawe waxaan leenahay garoonka dhalinyaradu waxay u baahan tahay wax badan oo horumar ah waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta ka soo jeeda deegaanka Baraawe iyo kuwa maxaa la yiraahdaa shacabka ka soo jeeda jooga jaaliyadaha oo ka soo jeeda Baraawe inay ka soo qayb qaataan dhismaha garoonkan oo garoonka loo dhiso dhalinyarada si ay maaragtay ugu mashquulaan oo horumarka iyo maaragtay ciyaaraha iyo maskax dhiska ay uga qayb qaataan وما سنتهين مر لبعض وحن لي همبليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنت ومالنا يوم العيد يوم الفرح أو برشوين تسمع دقيقة براوي سقوط من هالكان عيد الفطر جه أو مناسبة وين أو الأمة مسلمانة عيدة كسر قبل كرن شعب فرب بدن سبورتيجا مدحدا دقمدا سيدا هذا قدوميها دقمدا ساعدي وده بين وصاب بيري قدوميها أولمبي كذا وضياش دقنكا عيارتوي دي هراء قدوميها محكمة يدمان بعد سبورتيجا نوحن لا هي همبليو وحن كرو همبليو ودرينا مدحدا كونفرقة بالصوماليا سيدا مدحوين عبد العزيز لفتقران قدوميها برلمان كونفرقة بالصوماليا يو ciidamada amniga maamulka ciidamada booliska dhammaan laamaha amniga oo dhan ay si nabad ugu wada qayb qaateen si wada jir shacab weynaha iyo dadka dhan ee wada jir maanta u wada hawshan oo hal qof ku koobneen bulshooyinka Soomaaliyeed degmada Baraawe oo hal waxa taas ku wacdina amniga boqolkiiba uu yahay sababna uu tahay madaxda koonfurka ee Soomaaliya sida madaxweyne Cabdilcasiis Laftigaran gudoomiyaha baarlamaanka koonfurka ee Soomaaliya iyo wasiirada amniga koonfurka ee Soomaaliya dhammaan iyo wasiirka arrimaha gudaha waa u jeedin iyo gudoomiyada degmada waa saacadii hadda dabal nagu soo biiray ma sha Allah waxaan leeyahay amniga waa boqolkiiba boqol amnigan wuxuu ku yimid شعب وينها وسيستي كونفور قبل أن سيسته وحن ليه عيد المبارك عيد الفطرة وسنة كسنة كيسة سمي سيادي له نوجرسيو إذا ماذا قالوا كسيد وعوهم بريانا سنة ونكسن وشقة يعني شعب كذا وكماسين من الترقة يبولسكا دمان إنت أو معاه كقب قاتين وكماسين يقول عليهن أميسون أو أينا قرب نقسين مركز هذا ليه همبليو بسم الله الرحمن الرحيم عيد مبارك دمان أمة الصومالية مركز الجوجان دقمة براوي ما أنتوا حلو عيد الفطر قاعد دي شعبكم عيدين سنة بدك عيدين كذب وحنا سمينا برنامج أسئلة حق البلشو وأنا قلت لقلنا ما أنت عيد إن أمة يكون لقمة ويليو وحنا قبلنا عياركم بدأ عكت دقمة براوي وحنا وضع عيار يا كوحها دقمة كوما قيبة كمدة ciyaartiin hadda waa mid hadda aan daawanayno oo fadhino dhammaan shacabku waxaan leenahay ku wada ciida si nabada balse waxaan aad u codsanaynaa garoonkii isboortiga degmada Baraawe sida ka muuqata waa garoon bacaad ah buuro dhaxda ku yaalin ama dhagxaan qayb ka yaalin waa dhul garoon aad raf u ah
u baahan in la dayactiro la dhiso derbi loo sameeyo waa nasiib darro in degmooyinkana la midka ay yeeshaan garoomo rog leh annagana aan ugula yeelan weyno walow ay jiraan hay-ada noo yimid oo noo ballanqaad in garoonka dhisi doonaan haddana waxaan isleenahay way naga soo daaheen waa nasiib darrooyinka degmada haysta ka mid tahay waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka ka soo jeeda degmada Baraawe ee jaaliyada dibadda ku nool in ay dhiirigeliyaan isboortiga degmada inay garab istaagaan bahda isboortiga ka maamul ahaan iyo ka amni ahaan dhammaan waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono cid kasta oo wax qabanaysa waana soo dhaweynaynaa waxaanu si gaar ah uga codsanaynaa dowladda gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay u soo jeesato in ay garoonka u dhisto ciyaartooyda degmada Baraawe oo garoon hayso ma haystaan meel ay ku ciyaaraan ma haystaan meel ay ku nastaan ma haystaan meel ay ku damaashaadaan saadarteed waxaan codsanaynaa in si gaar ah loo fiiriyo bahda isboortiga degmada Baraawe loona dhiirigeliyo waa maalin farxadeed ummadda waxaan leenahay ku noolaada bashbash iyo barwaaqo ku noolaada horumar ku noolaada amni iyo nabadgelyo degmada waa degmo amni ah shacabkeeda iyo maamulkeeda iyo isku duuban yihiin ilaameed amniga sida hadda idin muuqataba waxaanu taagannahay xafladdii weyneed ee isboortiga degmada Baraawe waxaanu rajaynaynaa inay guul noogu dhammaato waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed ciideeda Allah nagu gaarsiiyo nabad soonka aan soonnay iyo salaada aan dukanayna waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu naga aqbalo inuu Ilaah dembi dhaaf iyo ajirna siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inuu ajir soo kala siiyo wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh السلام عليكم عيد وناكسن dhammaan muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogaan gaar ahaan ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxa aan dheelaa hore loo yiri marka maanta ciidda waxaan annaga laba koox oo ka kala socoto degmada Baraawe xaafadda Howlwadaag iyo Dayax ciidda la ajigeed ayaan koob u dhignay koobkaas waad u jeediin garoonka lagu dheelaayo inuu yahay garoonka saacadan taariikhda Baraawe horta taariikh dheer waaye taariikh inta lagu soo koobi kara ma ahayn haddana waxaad u jeedaa taariikhda iyo garoonkeeda inuusan islahayn taasna waxaa ugu wacan reer Baraawe oo ka jiiftay sababta ayagaa saareynaa oo aniga aan ka mid ahay marka haddii Ilaahay yiraahdo waa ka daba deegi doonaa tuulooyina arkaysa oo garoomo leh roog leh Baraawe taariikh fog leh garoonkeeda saana u yaala marka haddii Ilaahay yiraahdo amarkan Ilaahay wati laakiin insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo hadda ka dib dhici mayso marka waxaan idin leeyahay reer Baraawe meel kasta aad joogtiin wadankiina u soo jeesta wadankiina dhista nin wadankaada ku dhisay ma jirto wadankaada adaa dhisaayo marka reer Baraawe meel kasta ay joogaan waxa ugu baaqaa inay magaaladooda u soo jeestaan oo ay dhistaan salaam bismillahir rahmaanir rahiim alxamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin amma ba'd gudoomiyaha maxkamadda gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada taliyaha saldhigga degmada afhayeenka odayaasha dhaqanka degmada bahda isboortiga oo shaarkii hogaaminayo runtii maanta waxay tahay maalin farxad ciid mubaarak kul aam wa anta bikhayr waxaan dhex joognaa garoonka weyn ee kubadda cagta ee degmada Baraawe runtii maanta maamulka degmada Baraawe waxay soo qaban qaabiyeen koob oo waliba waxay isku dayeen muddo laba maalmood inay arrimaha ay sii socdaan maanta waxaa noo bilaawatay koobkii oo maamulka degmada ugu talgashay laba kooxood ama laba oo xaafadood oo degmada ka tirsan labada xaafadood xaafad ka mid ah ay ku guuleysatay insha Allah ta'ala runtii mar badan ayaa degmada ay rabtay in oo kaalmo fiican ay ka qaadato maadaama garoonkii wili oo dhibaato badan ka taagan garoonkan oo xaaladeedna maanta la soo koobi karin wax badan ayaa garoonkan loogu baahan yahay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay si toos ah u soo fiirshaan garoonkan inkastoo hay'adaha ay jiraan ballanqaadyo iyo waxyaabo noo sameeyeen waxaan sii rajaynaynaa insha Allah ta'ala inay fadhiga laga sii kaco gaar ahaan wasaaradda isboortiga iyo ciyaaraha dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii maanta waxay noo tahay maalin farxad runtii haddaad aragtaan dhalinyaro intaan oo koob u soo daawasho tageen runtii farxad dhiirigelin ay noo noqonaysaa marka waxaan idinka codsanaynaa kaliya wasaaradaha inay maadaama ay quseedo oo garoonka ay quseedo inay naga caawiso sidii dhalinyarada fursad oo loo sii lahaa ciyaarto iyo waxyaabihii muhiimka ahaa marka insha Allah ta'ala hadalkii waxaan ku soo koobaa waxaan rajaynaa
عيد مبارك كل عام وأنتم بخير إن شاء الله تعالى تليها صليقة يا لبض كلمة لها بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها الدقمدة قدوميها محكمة قدومي حيين كامل السياسة ماري حيين كا مدح عيارها الدقمدة براوي يدمان انت هالكم كسوكن شعب وينها الصحافة odayaasha dhaqanka dhalinyarada saraakiisha saraakiil xigeenada iyo dhammaan inta halkan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh annagoo ku hadlaya magaca laamaha amniga waxaan leeyahay hambaliyo ciidii ciidul fitriga ahayd oo aan saaka tukanay oo aan si nabadgelyo ku tukanay ilaahay noogu dhameeyay bishii Ramadaan haddana aan farxadeedu u dabaaldegayno waxaan leeyahay hambaliyo كل عام وأنتم بخير waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada iyo mas'uuliyiinta soo qaban qaabiyay koobkan oo loogu talagalay munaasabadda ciidda in maaragtay farxadda bulshada lala qaybsado kooxdii ku guuleysatay koobkan waxaan leeyahay hambaliyo waa dadaal baad muujiseen kuwii kale oo dadaalayna waxaan leeyahay idinkana waa dadaasheen hambaliyo waxaan leeyahay intaan fursaddan uga faa'iideysanayaa dhammaan intay qusayso oo ugu horeeyaan maamulka koonfur galbeed iyo dadka jaaliyadda ka soo jeeda degmada Baraawe inay iyagana insha Allah ka qaataan garoonkan oo shaqadiisu ay socoto mar hore ay bilaabantay haddana insha Allah inay ka faa'iideystaan uga faa'iideeyaan dhalinyaradaas horumarka ka qayb qaataan oo dhismaha garoonkan laga qayb qaato bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii hore bay nagala shaqeeyeen amniga iyo horumarka inaan maaragtay sidii aan u wada jirno iskaashano amniga ka wada shaqeyno aan hal mid noqono bulshadana intaasaan insha Allah ugu baaqaynaa waa mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما شاء الله ليلو قرون يميني ifungi la maana isi lelo chilo sishtezo kasin albamba shtezo miko haya maawia ina daryel washtizo maana daryel ni ko kumkula ko pa inda pili ni ko kumkula maana baghdadi maawia ko ktala makopa manne goronka ikatike ni ko achi habba ila zilo isa maana alantore ndimi muradi alantore maana ndimi wana rangu nato barisho su isa maana lo mvilila ni guli na guldara maana kopa ko amin tete na chiwe ko ingine ke mara isa nanko takipiga testa takitala maana